عفوك إني للنور مدت يداي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سودبada saaxiibayaal halkani waa kulmiye private school magaciiguna waa Cumar Maxamed Ali. halkani waa kulmiye private kula soo dhawaada maanta 10 cusub aan idinku soo diyaariyay halkan. hadii ay tahay waqtigeedii ugu horeeyay aad aragto kulmiye private school fadlan nagu soo bir. si aad ugu soo birtana kulmiye waxaad u baahan tahay inaad taabato kaliya calaamada subscribe-ta. waxaynu aad kaga caawin doonaa luuqadda Englishta inaad ku fahanto sida ugu fudud insha Allah. haddaba casharadeena xiisaha badan ku soo dhawaada maanta. casharka maanta aan qaadanayno ciwaankiisa ayaa wuxuu yahay all prophets occupation. all prophets occupation English to Somali ayaan kugu fasiraya. waxa weeyaan haddaba waa ciwaanka luuqadda Englishta maanta aan qaadanayno casharkeena. fadlan casharkan aad buu u xiiso badan yahay maanta anagoo ka sheekeen doono nabi walba shaqadii uu qaban jiray insha Allah. anbiyada shaqadii ay qaban jireen ayaan ka hadlaynaa hadduu alla idmo. adiguna fadlan ila soco anagoo mid soo sheegi doono. waxaan ka cudur daaranayaa inaan dhammaan nabiyada dhan ma soo koobin kaliya 17 nabi ayaan soo diyaariyay casharadoodii insha Allah. inta kalena adinkun inaad sii raadisaan isku day insha Allah shaqooyinkii ay qaban jireen. saaxiibayaal waxa weeyaan all prophets occupation ku soo dhawaada casharkeena maanta. waa tahay saaxiibayaal ciwaanka wuxuu yahay all prophets occupation dhammaan shaqooyinka anbiyada ama nabiyada. aan bilaabo nabiga ugu horeeya number 1 Adam. hadaba marka nabiga ugu horeeya Adam hadan ka dhigay macnaheed ma aha inaan nabiyada sida isu xigxigaan aan u sheegi doono. hadaba nabi walba ayaan ka soo qaadan doona inaan anigu sheego wuxuu qaban jiray inaan nabiyada is xigxigsiyo sida isku soo xigay markaas kala horeeyeen u dambeeyeen inaan sheego marabo. laakiin marka inaan shaqooyinkooda inaan kala sheego ayaa muhiim ah ayaan sheegi rabaa insha Allah. number 1 waa Adam BBUH ayaa meesha qoray. BBUH tan waxay la dhigan tahay peace and blessings be upon him. naxariis nabadgelyo dushiisa ahaato weeye. peace and blessings be upon him. naxariis nabadgelyo dushiisa ahaato nabi Adam. wuxuu ahaa nabi Adam the first agriculture beeralaydii ugu horeeyay. beeralihii ugu horeeyay. engineerkii ugu horeeyay. and farmer iyo beeralay kii ugu horeeyay ayuu ahaa. nabi Adam alayhi salaam wuxuu ahaa agriculture first agriculture beeralihii ugu horeeyay. engineerkii ugu horeeyay. and farmer iyo ninka beeralay kii ugu horeeyay beer qota ayuu ahaa nabiyullaahi Adam alayhi salaam. shaqadiisuna beer bay ahayd. Nuh ayaa kamid ah. peace and blessings be upon him. naxariis nabadgelyo dushiisa ahaata nabi Nuh. wuxuu ahaa nabi Nuhna the father of carpenters. aabaha faryaamaha ayuu ahaa. aabaha faryaamada ayuu ahaa. faryaamada aabahood waaye. shipmen maraakiibta aabahoodii weeye. and mariners iyo aabaha badmaaxeedka ayuu ahaa. dadka badda maaxa aabayaashoodina weeye. nabiyullaahi Nuh alayhi salaam badmaaxana uu ahaa. marakab ninka wadan uu ahaa. faryaamana uu ahaa. okay number 3 waxa ku jira nabi Lot weeye. peace and blessings be upon him. naxariis nabadgelyo dushiisa ahaato nabi Nuh. wuxuu ahaa nabi Nuh nabi Lot wuxuu ahaa wuxuu ahaa nabi Lot a historian taariikhyahan nin taariikhda yaqaan ayuu ahaa. he is the father of all travelers. waana aabaha dhammaan safarleyda. isagu waa the father of aabaha all travelers dhammaan dadka markaa safarleyda ah. okay waa dadka safarleyda aabahood isagana. okay aan ku celiyo Lot peace be upon him. peace and blessings be upon him ama peace be upon him labadaba. Lot Allah kala ay noqday marka naxariis nabadgelyadiisa ahaatee. wuxuu ahaa a historian taariikhyahan wuu ahaa. he is the father of all travelers waana aabaha dhammaan safarleyda. number 4 waxaa ku jira Isxaaq oo ah nabi Isxaaq. peace and blessings be upon him. naxariis nabadgelyadiisa ahaatee nabiyullaahi Isxaaq. isaga wuxuu ahaa. hadaba meeshan ka dhigay waxa weeyaan he was a shepherd waxa weeyaan ari jire ama ari raace. ninka qowsaarka ay ariga raaca ayuu ahaa isaga. wuxuu ahaa nabiyullaahi Isxaaq a shepherd ari raace ama ari jire ayuu ahaa. number 5 waxaa ku jira Yaqub. okay Yaqub peace be upon him. peace be upon him iska soo gaabso. peace be upon him naxariis nabadgelyadiisa ahaatee nabi Yaqub.
he was also sidoo kale wuxuu ahaa he was wuxuu ahaa nabi yaqub also sidoo kale wuxuu ahaa a shepherd oo ah a shepherd arijire ama ariraaci ayuu ahaa isaguna number leh waxaa ku jira Joseph oo loola jeedo nabi Yusuf Joseph waxaa loola jeedaa Yusuf peace be upon him naxariis nabadgelyo ahaatee Joseph ama nabi Yusuf alayhi salaam he is a prophet isagu waa nabi he is a prophet isaga waa nabi who first invented kii ugu horeeyay ee hindisay a clock saacad qofkii ugu horeeyay hindisay ayuu ahaa Joseph be upon him naxariis nabadgelyo ahaatee nabi Yusuf he is isaga waa a prophet waa nabi who first invented kaas oo ugu horeeyay ee hindisay a clock saacad number 3 waxaa ku jira Abraham waxaa loo jeedaa waa nabi Abraham means Ibrahim marka nabi Ibrahim weeye magaciisa Abraham ay dhahaan marka Englishka he was architect isaga wuxuu ahaa rinjiyeeye owing to his construction of the Kaaba okay owing isaga waxa weeyaan waa rinjiyeeye weeye ama nashqadeeye owing to his construction of the Kaaba Kaabada dhismaheeda awgeed ayuuna sidaa marka isaga u noqday maadaama Kaabada u dhisay isaga wuxuu noqday nashqadeeye sideed waxaa ku jira Ismail oo loola jeedo nabi Ismail peace and blessings be upon him naxariis nabadgelyo ahaatee nabi Ismail he used isaga wuxuu ahaa nabi Ismail to make his living nolol maalmeedkiisa mid ku raadsada out of hunting ugaarsasho on the land oo dhulka waxa jooga ayuu ka ugaarsan jiray and in the sea badana wuu ku dhex ugaarsan yahay isaga wuu ka dhex ugaarsanayay oo waxyaabaha badda ku nool ayuu gaadi jiray he is regarded waxaana lagu tiriyaa isaga as in uu yahay the father of hunters aabaha duurku jirta oo markaasi dadka oo wax ugaarsada aabahood inuu yahay ayaa lagu tiriyaa he could speak wuxuuna ku hadli karay nabiyullaahi Ismail 70 languages 70 luqadood ayuu ku hadlayay nabiyullaahi Ismail alayhi salaam number 9 waxaa ku jira Ayub peace be upon him naxariis nabadgelyo ahaatee Ayub he was isaga wuxuu ahaa an agriculturalist beeraley ayuu ahaa isaga he was wuxuu ahaa nabiyullaahi Ayub an agriculturalist wuxuu ahaa markaasi beeraley an agriculturalist beeraley ayuu ahaa nabiyullaahi Ayub alayhi salaam numberka 10aad waxaa ku jira Shu'aib nabi Shu'aib peace be upon him naxariis nabadgelyo ahaatee Shu'aib he was isagana wuxuu ahaa an agriculturalist isagana sidoo kale wuxuu ahaa beeraley ayuu ahaa he was an agriculturalist wuxuu ahaa isagana beeraley buu ahaa numberka 11aad waxaa ku jira Moses oo loola jeedo nabi Muuse peace and blessings be upon him naxariis nabadgelyo ahaatee nabiyullaahi Muuse he used isaga wuxuu ahaa to be a shepherd arijire ama ariraaci ayuu ahaa and to serve for Shu'aib wuxuuna u adeegi jiray nabi Shu'aib adeegihii nabi Shu'aibna wuu ahaa maadaama nabiyullaahi Muuse alayhi salaam qisadiisa marka dhageysato xilligiisii waxaa noolaa nabiyullaahi Shu'aibna waa noolaa xilligaas nabi Muuse wuxuu guursaday gabadhii nabiyullaahi Shu'aib alayhi salaam marka nabi Shu'aib ayaa isagana gabadhiisii intaan marka lagu darin waxa weeyaan ama gabadhiisa markuu ku daray wuxuu yiri arigan ii raac ilaa 8 sano marka ariga ii raacdo waxa weeyaan marka waad madax banaan tahay waad bixi kartaa haddii aad 2 sano ku dari kartana waa adigu marka wanaag fara badan ama markaas aad ii sameeysayo aan ku wanaag sameyn doono ama markaas aad noqon doonto mid aniga agteedii aad ka loogu jecel badan yahay marka nabi Yusuf alayhi salaam 8 sano markuu dhameystay 2 sano kale ugu daray 10 buu uga dhigay markaasuu marka u sheegay 10 inay tahay uga dhigay nabiyullaahi Shu'aib alayhi salaam ilmihiisii inaagtiisii ayuu nabi Yusuf xaaskiisii iyo markaasi cunug bay u dhashay cunugiisii xaaskiisii iyo xoolo yar ayuu siiyay oo ari ah
iyo waxyaabihi ay ku noolaan lahaayeen alaabtii dhan wuu siiyey wuuna fasaxay bax meesha doonto geysa buu yiri marka saawiya qisada hada dhageysato nabiyullaahi shucayb ayuu u adeegayay isaga aan ku celiyo Moses nabi Muuse peace and blessings be upon him naxariis nabadgelyo dushiisa ahaatee he used wuxuu ahaa to be a shepherd ari raacay buu ahaa and to serve for Shucaybna wuu adeegayay adeegihii nabi Shucaybna wuu ahaa 12 waxaa soo galaya Haaruun peace be upon him naxariis nabadgelyo dushiisa ahaatee he used wuxuu ahaa to be a vizier mid raaca nabi Muuse raacihii nabi Muuse ayuu ahaa vizier waxa la qofka adiga aad raacdo lagula diray ayaa la yiraahdaa marka he used wuxuu ahaa nabiyullaahi Haaruun to be a vizier mid lala diray nabi Muuse alayhi salaam ayuu ahaa 13 waxa weeye Daawud peace be upon him naxariis nabadgelyo dushiisa ahaatee nabi Daawud he used wuxuu ahaa nabi Daawud to be a commandant taliye ayuu ahaa isaga taliye ayuu ahaa who forget kaas oo hada forget ilaawshaha ma ahatan who forget kaas oo abuurayay ama sameynayay the iron birta ayuu sameyn jiray okay and made armors wuxuuna ku sameyn jiray hadana hubka markaasi hubna uu ka sameeysan jiray hubka dagaalka ayuu ka sameeysan jiray okay and made wuxuuna ku sameeysan jiray armors hubkii dagaalka 14 waxaa ku jira Sulaymaan nabi Sulaymaan loola jeeda peace be upon him naxariis nabadgelyo dushiisa ahaatee nabi Sulaymaan he used wuxuu ahaa nabi Sulaymaanna to be a king boqor buu ahaa saan ognahay nabiyullaahi Sulaymaan boqor buu ahaa waa midkii isaga aabiis ka dhaxlay marka jagadii markaasi boqortooyada isagoo 12 sano jir ah ayuu ka dhaxlay marka uu nabi ilaahay subhanahu noogu sheekeenayo walaqad aatayna داوود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطيرة marka aayadaas iyo ilaa ay adiga aad ka markaasi suurada laga soo gaaro qaalat rabbi inni dhalamtu nafsi wa aslamtu ma'a sulaymaan lillahi rabbil alamin ilaa halka laga soo gaaro nabiyullaahi sulaymaan looga sheekeenayo qisadiisii marka numberka 13aad daawud baa ku jira wilay he used ama nabi sulaymaan marayna ay 14aad sulaymaan peace be upon him naxariis nabadgelyo dushiisa ahaatee he used wuxuu ahaa to be a king boqor buu ahaa nabiyullaahi Sulaymaan hada 15 waxaa ku jira numberka 15 fiiri Ilyas baa ku jira nabi Ilyas ah peace be upon him naxariis nabadgelyo dushiisa ahaatee nabiyullaahi Ilyas alayhi salaam he is the father of the weavers isaga waa aabaha harqaaleyda and 3 Juzas waana dun doortaha isaga waa dun midka dunta wax ku talo jiray ayuu ahaa isaga dunta ayuu wax ku talo jiray okay he is isaga waa the father of the weavers waa aabaha harqaanleyda hada weavers laba bicnay kala yaqaan waxay yeelkataa midka timaha marka timaha badan ma dhihi karnaa wuxuu ahaa he is the father of the weavers waa aabaha isaga harqaanleyda way sababtoo ah and 3 Juzas waxa weeyaan waa isaga waana dun wax ku talahi way ninkii dunta wax ku talo jiray ayuu ahaa dun doorta ayaa la yiraahdaa marka 16aad waxaa ku jira Zakariya peace be upon him naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee peace be upon him naxariis nabadgelyo korkiisa ha noqotee he used wuxuu ahaa nabi Zakariya to be a carpenter faryaame ayuu ahaa he used wuxuu ahaa nabi Zakariya to be a carpenter faryaamana wuu ahaa Jesus oo loola jeedo nabiyullaahi hadaba waa jumlada 16 weeyada ugu 17 waxa weeye marka numberkan ka ilaaway Jesus waxa loo jeedaa waa nabi Ciise alayhi salaam nabi Ciise weeye Jesus hadii aan maqlo Ciise loo jeedaa peace be upon him naxariis nabadgelyo dushiisa ahaatee nabi Ciise he was wuxuu ahaa a hunter waxa loo jeedaa ugaarsada ayuu ahaa numberka 17aad Muhammad weeye Muhammad baa ku jira nabi Muhammad peace be upon him naxariis nabadgelyo dushiisa ahaatee nabi Muhammad he used to be a shepherd wuxuu ahaa isaga arijire when he was young markii uu yaraa and then kadibna he used wuxuu ahaa hadana to deal with mid markaasi la xiriira oo markaasi kadibna la shaqeeyo kula ka shaqeeya trade ganacsiga kadibna an jihadkana uu ahaa hadana shaqadiisa sidoo kale jihadkana uu gaa nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam halkaas aan ku soo afmeeray saaxiibayaal muuqaalkan waxaan rajaynayaa inuu idin anfacayo ama idin anfacay hadii aad ka heshay muuqaalkan qaabka aan sharxayo iyo casharka iyo wixii dhan hadaba waxa saartaa
like san u ogaado in casharka laga helay qof walba casharkan ka helayna fadlan like garay inta muuqaalka aad like garayso waa inta aad adigu ka heshay muuqaalkan fadlan waxaan ku rajeynayaa aad ku biirtay kanaalka kulmiye adigoo taabatay calaamada subscribe waadna ku maasantihiin saaxiibayaal